madaxweyne ku xigeenka Hirshabelle isla markaana ku simaha madaxweynaha Cali Guudlaawe ayaa tababar u soo xiray ciidamada ka tirsan maamulka Hirshabelle oo muddooyinkan tababar u socday. Wariyahayaga magaalada Jowhar Araladan ayaa warkaasi noo haysa. Tababar muddo 10 cisho ah socday ayaa maanta saraakiisha booliska Hirshabelle lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana tababarkani soo xiray ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku xigeenka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyadoona shahaadooyin saraakiisha booliska lagu gudoonsiiyay. Intii ay socotay munaasabadani lagu soo xirayay tababarka saraakiisha booliska Hirshabelle, taliye ku xigeenka booliska Hirshabelle Korneel Isaaq Cabdulle iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Muqtar Baare iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh ayaa dhankooda madashaani ka hadlay. Madar madaxweyne, halkan waxaan ku qaadanay tababar 10 casho ah. Tababarkaasna waxaa qaatay saraakiisha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka shaqeeya saldhigyada dowlad goboleedka dhammaan inta howlgashay. Waxay ka kooban yihiin 25 sarkaal oo la soo koobay muddo 10 casho ay ahayd. Laakiin waxaan dhihi karnaa waxa weeye aqoonta aan qaadanay waa aqoon lagu qaadan karo muddo inta ka badan. Marka waxaad halkaas ka dareemaysaa in aan waqti badan gelinay ama waqti badanna la geliyay. Waxaan rajaynaynaa aqoonta meeshan ka faa'iidnay inaan shacabka aan u adeegayno, aan ugu shaqeyno, kuwa inaga dambeeya ee aanan nasiibka u helin in ay ka qayb qaataan tababarkanna aan ugu faa'iideyn insha allahu tacaala. Run ahaantii waxaa farxad weyn ii ah inaan igala soo qayb galo xafladan lagu soo xiray tababarka. Waa idinku soo dhaweynayaa ka degma ahaan bacdama ay booliiska uu ku xiran yahay degmada, degmaduna ay ku xiran tahay booliiska. Tan inaan ka soo qayb galno tababarkii lagu soo xiriyey, seminaarkii lagu soo xiriyey, tababarkii kaabna, kaas oo micnihiisu ahaa in uu saraakiisha ay ka faa'iidaystaan casharadii la bixiyey. Saraakiishana waxaan leeyahay meesha ay ka timideen ula noqdo, waxaad barateen bulshadu wax uu qabto. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyntii shahaadooyin gudoonsiiyay isla markaana munaasabadani ka hadlay. Alxamdulillaah, Allaah ayaa mahadaas iska leh noo soo rogeliyay inaad isaga timaadiin degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaashii saldhigyada dhan ay isugu yimaadeen ee muddo 10 maalmood halkan ay ku qaadanayeen inay ma aragtay seminaarkan muddo 10 maalmood socday ay aqoon kororsigaas ka qaataan. Waxaan leenahay naftiinana kula dadaala, dadka iyo deegaanka aad u tagtiinna insha Allah hadii ay raali ka noqdo kula naqda aqoonti iyo ma aragtay wixii aad halkan ka kororsateen cid aan nasiib u yeelanon goobtan imaano saaxiibadiin ma aragtay saraakiisha kaleentoodana iyo taliye xigeenada saldhigyadana sidaad wax u qaadateen idinkana wax badan inaad ka ma aragtay ka dhaadhici doontiin. Aan rajaynayna hadii ay raali ka noqdo dalka Soomaaliya sidaan wada ognahay baahida ugu weyn ka jirta waa amni. Amniguna qofta waxay sugi kartaa markay iidu fikir badan ay ka haysato ay ma aragtay qibrad uu leedahay qaabka loo sugo ee xaalad kastaba qaabka loo wajaho markay u leedahay waa aragnimay amniga sugi kartaa. Waxaa xaqiiqa hadii saldhig kasta ee ka tirsan Hirshabelle dadkan aqoonta ay kula naqdaan inay wax badan ay ku soo kordhinayaan aan hubnaa xaqiiqdii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, hal la dadaalo nabadgelyada hadii lagu dadaalana waxaan hubnaa horumar badan la gaara. Bulsha meeshay ma aragtay laga fiiriyo oo muraayada xaqiiqdii la yiraahdo bulshadan waa bulsho horumarsan waa booliska. Iqra Cabdullaahi Raage, Iqra Ladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.